www.bankedotcom. kaliyada qaranka oo aan qaranna jiri karin adduunka oo aan ciidan lahayn ay yihiin laf dhabarka nabadgelyada qaranka mudnaanta ay leeyihiin in la siiyo baan sugayna waxaan idinka rabaa runtii in waxaan guulaysanaynaa kaliya markii dareenka madaxweynaha uu sareeyo iyo dowlaha inta uu dareenkooda uu mas-uuliyad yahay waxaa la qaatay system federaal ah سيستم كاس فدرال خلقات سيستم سوالي فلو يتقان معه وحو سامين كوية لنا يا وحقست أنا نكيهن عيدون الحقوق دلق سوالي عيدون الحقوق دلق سوالي هل بوحانا يا وحونا هو سوالي دور دلح ساسي مهي متحي إن مركز تعيدة كيكن وعي قلنتيس iyo dadaladiisa kor loo qaado hadafka maanta ciidanka loo dhisay ma aha al shabaab oo maanta hadda waqtiga xadalka ilaahay uu keenay in laga xoreeyo dhulka iyo in maaragtay dib dalkan loo qaado qaantooda laakiin waxa weeye in dalka kan amnigiisa la sugo mar dambena inaysan suuragelin koox ama shaar diineed wadato ama shaar qabiil wadato ama mid gooleed wadato dadka dhinay khalkhal gareeyaan waxaan rajaynaynaa marna marna inaan hagrasho idin gelin ee garasho xumo inayan marna ayaan meeshaas iyo hagrasho ayaan iman waxaan idinka rajaynayaa oo idinka codsanayaa iskaashi iswalaalaysi ayaan idinka codsanayaa weliba waxaan idiin sheegayaa anigu saraakiishii xoogga dalka soomaaliyeed ee horaana dalalka afrika ee hadda amisom dalalka ay ka joogaan walaalayay ka joogaan uganda ka mid tahay burundi ka mid tahay ethiopia ka mid tahay dalal kale oo yana booliiska dhinacooda ka caawiya ay ka mid yihiin waxaan idiin rajaynayaa waxaan idiin sheegayaa dowladdii soomaaliyeed ee hore ee aanu ka mid kahayn saraakiishii
مرحلة هيد تبرج جرتي عوين جرتي دلال كاس مر كيو بحنا يوم بنا بهيدا بهيدا هذا ما أنت يدي سوري علنك.com